ayaa golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa ka hadlay muddo kordhintii ay u sameeyeen golaha guurtida Soomaaliland. Sidoo kale gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland waxa uu ka hadlay xisbiyada mucaaridka iyo khilaafka doorashooyinka. Waxaan u dhaliilo xoogan u jeediyay xisbiyada mucaaridka. Xisbiyada waa xisbiya qaran shaqay leeyihiin. Marka ugu horreeya waxaa laga rabaa inay shuruucda dhowraan. Qofkii aan sharciga dhowrinna wuxuu xisbi ku yahay waa sharciga, laakiin hadday yidhaahaan waa sharci darro, waxa weeye iyaguna sharci darray noqonayaan. Marka waxay doonayaan afkooda iyagaa wax u xora, laakiin waxa weeye korinta waa sharci, waa dastuur, dastuurka qoray. Waxaad haddii dastuurku qoray ay diidaanna waxa weeye wax dastuur ma jira weeye. Ayaabahan oo dhan waxaan maqlayay waxa weeye rag ku hadlaya beelaanu samaynaynaa shirbeelaad hal la sameeyo. Waxa weeye 2001 markii la gaadhay ee la sameeyey dastuurka waxaa laga gudbay beelihii, waxaa loo gudbay kolayaal. Dalkan kolayaashaa ka talinaya, xisbiyadu ka talin maayaan. Xisbiyadu waa xisbiya qaran, laakiin xuduudda ay leeyihiin inay yihiin sharci ma jiro oo dalku dastuur ma jiro, cid laga dhageysanayaa ma jiro. Laba qolaa yiraahaa qolada madasha, odayaasha madasha, iyagu waxay u haystaan waa mujaahidiintii soo dagaalantay. Waxay u haystaan geelay leeyihiin in la maalayo. Marka iyagu waxay yidhaahaan fasax bay u haystaan odayaasha madashu, laakiin xisbiyada qaranku uma haystaan xaqna uma leh inay yidhaahaan shirbeeladii ka hadlaan, inay yidhaahaan wixii golayaashu ka soo baxeen waa xaaraan. Waxa weeye hadday taa ka waatoomi mooyaan, waxa weeye waxay ku xaaraanti mooyaan sharci golahan ka soo baxa, bay ku xaaraanti mooyaan sharciga golayaasha ka soo baxaana waa ka lagu shaqaynayo. Hadday fulintahay waxay fuliyaan sharciga golaha ka soo baxa, hadday karsoortahayna waxay ka karaqayaan sharciga golaha ka soo baxa. Waxa weeye maalintii horena waxaa laga cabanayay waa commission. Doorashooyinkana waxaa dib u riday commissionkii la lahaa labada sano waa xaaraan oo la shaqayn mayno. Haddana waxaan arkayaa xisbiyadii mucaaradka mid ka mid oo shahaado sharaf siinaya. Shahaado sharafa kii siiyey baa haddana kii kale la qabanayaa. Waa xaaraan. Waxa weeye commissionkan cusub, waxa weeye waa commission cusub, wuxuu u bilaabmay 5 sano 13-kii markii kulo ansixiyaan baa muddadii 5 sanood bilaabmaysaa. Commissionkii la ansixiyey mar haddii kulo ansixiyeen wax ka horreeyey wax ka dambeeyey waxa weeye maalintii gacanta loo taagay ayuu wuxuu noqday commission noqday. 5-tii sano waa u bilaabantay oo uu socota 13-kii u bilaabantay. Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Madaxweynaha way ka soo baxday, way dhaaftay. Waxa weeye waa commissioner cusub, wixii hadda uu keensaduun baa wax loogu qabanaya. Marka dadka ayaa lagu jahawareerin, waxaa fiican in doorashadu inoo qabsoonto. Waxa inoo qabanaya waa commissionka. Commissionkiina waxaa ka maqan hal xubin, halkaa xubinna wadani bay ka maqan tahay. Hadday keeni waayaan intaan la dhaarin, golahu wuxuu qaadanayaa in xubintaasi ay ka tanaasushay xubinnimadii. Waxaana laga sugayaa inay xubin cusub soo magacowdaan. Dalkana labadee mid buu noqonayaa. In dastuurka iyo sharciga lagu dhaqmo iyo in qabaayil lagu dhaqmo baa la kala dooranayaa. Gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa sheegay in cid gaara ay waddo abaabul qabyaaladeed, balse telefishinka Saab ayaa wax ka weydiiyey cidda uu afka ka dhowrayo ee wada abaabulka qabyaaladeed. Waxaanu si toos ah u sheegay in xisbiyada mucaaridka ahi ay wadaan abaabul qabyaaladeed, isagoo si gaara eedda dusha uga saaray gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee u cid Injineer Faysal Cali Waraabe. Gudoomiye, waxaad sheegtay in cid gaara ay waddo abaabul qabyaaladeed, waayo ciddaad afka ka dhowrayso ee wada abaabulka qabyaaladeed. Waxa weeye waa labada xisbiga mucaaradka oo weliba waxaa ugu horeeya Faysal Cali Waraabe. Faysal waa nin odaya dalka, madaxa odaya. Maalinwad wuxuu lahaa markii la ansixiyey gudoomiye baasha kale Soomaaliland isku diraya. Anigu isku diri maaye, aniga iyo isagu Soomaaliland waan madal la joogo baanu ku xisaabnay wuxuu soo qaban jiray iyo waxaan u qabtay.
مركز أنا كحساب طبعاً مركز وحوي فيصل بابوه رجع له دولة جيري ميسا دي كوميشن كير راح سحيه بل واحد إنه إيه إن إني شرتي إنكار ما يا واحد كو شرتي عنصريات بقى كو شرتي أنا هو حنا كدبيه بارمانك سؤال لهم بانو آه بيل لو مي هي لكن أنا وحوي وانا حساب طبعاً ناي وحس وقبتي ريكورتي يجي نوايا حمل نوايا وأنا كين إن نكية سمالة وحيلي نكى وحيلي محمد حسين علو عيس تلفزيون كصاب حرنت قلها وكيلة سمالي لان هرجيس دعوشة دابو ومهم ملك استاد جوكت دعوته فضلا كم بنقطة كل واحد هلك مليون أكحران برتاي في فيسبوك سعدو كم بنقطة لايك جري سدوا كلا سبسكرايب جري برتاي في يوتيوب كا ساب تي في سعدو كم بنقطة ضد كوجه ريا أهلا وراركا برامج شدة يوار بحينها لجي سوق بتبنو ميلك استوعد دونك دافيه سكة شوك تولا سودك أب كساب تيفي سيدو كلا نباقه وبسايد كساب تيفي نوت كوب فضلا نغوح النو أذيق عصب أشد كده الدهب شيل يا إيه دهب عصريين تحنانك عصب يا حولاد الدهب شي هذا ما معمل أذيقان عصب يا عصريقا هي وحا وكو سهليا إن أذيقو وچوبة بوريقا غاموسا غوبتا هذا الشقو أدعوك وحوشي أصحاب تغيير الكاغة شوكا دافعها الدنيا.